odayaasha dhaqanka, siyaasiin iyo mas'uuliyiin ka mid ah beelaha degan maamulka Galmudug ayaa deeq xoolo nool iyo raashin ah ku wareejiyay ciidamada qalabka sida ee u taagan difaaca jiritaanka dabar gobreedka Galmudug. Xoolahan ayay si wadajir ah ugu wareejiyeen Nabadoon Geele, Cali Cibaar, X Xildhibaan, Caasha Maxamuud Warsame iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed, iyadoona uu kala wareegay guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ay ugu kiisheen in uu ka gaarsiiyo saraakiisha ciidamada. Salaanka bacdi waxaan nahay inoon la yidhaahdo Salaam Al Sabador. Waxaan u soo qaadnay xoolahan ciidamada inaan ku wareejino saddex neef oo geela iyo raashin yar. Guddoomiyuhuna uu naga nagala wareego oo uu ku wareejiyo ciidamada. Maanta caasimadda Dhuusamareeb in la yimaado inay noqoto meel saldhiga oo dadka ka dhexeeya, waxaan soo qabanay waxyaabo badan. Deegaankan waa deegaanka keliyahoo reer Galmudug ka dhexeeya 11 beelood. Saaka waxaan ku wadnaa quraac yar oo aan rabno inaan ku wareejino ciidamada Galmudug, annagoo ah Bah iyo Boqor, Saleebaan Samadoor. Mar walba waxaan u taagannahay ka qayb qaadashada iyo garab istaagga dowladnimada Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa bogaadiyay dhammaan beelaha wadadaga Galmudug sida ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca Galmudug. Waxa uuna sheegay in waxa lagu wareejiyey maamulka uu ku sii wareejin doono ciidamada xoog dalka qaybahooda kala duwan. Marka hore sadaqadaas waa guddoomay, ciidankana waa u guddoomay. Ciidankana waxaan ka codsanayaa iyo dowladda inaysan oon qolo walba isdhihin wixii Geedo Qorow loo dhiibay xagga uu la aaday qolo. Markaan wax siiyaba qolo kale ay dhiman, xisaabtana waa wadaa. Intii tabarana cadaalad lay bidayaan aan daboola haddii la yiraahdee, taasna waxaan rabaa inay ciidanku ay ogaadaan. Qabiilkan qardhoob runtii waa ku mahadsan tihiin inaad maaragtay dowladda iyo ciidanka garab istaagteen. Meeshaan Galmudug gaar ahaan caasimadda dadkay ka dhexaysaa, difaacii dadku ka dhexeeya. Zakriye Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.